halkan oo kale airport ba ku yaala diyaarada ka kacaysa in culuq Soomaaliyeed kaliis wadato iyo gabar Soomaaliyeed imaarka ay ka moosa la gashay moogin shir Soomaaliyeed in laga qaadayo in soo gelinay moogin in maaragtay nuclear waste la keenayo moogin Soomaali ba dabdhil fa iman kara radii kara soo xabaal inta fuuso loogu riba gaar loogu rido xalana laga soo saaro wax dhacday hadaan u noqdo khatarta maaragtay xalana wadan ku hayo badan oo soo noqonayaa wadanka Faransiiska ma wuxuu rabay in nuclear waste loo hayo reactor uu leeyahay koronto ka dhashto nuclear uu leeyahay wastegii soo qaaday Germany wuxuu siiyay billions buu siiyay inay u hayaan kaliya aan ku wacbaala maaha habeen ma waxa la soo saaray tareen nuclearkii qashinkiisii Yurub oo dhan baa soo dhexmarshay dadkii Faransiis oo dhan baa soo kacay way mudaharaadeen maxay diidayaan nalama dhexmarinayo Belgium-kii baa la keenay ciidan baa labada dhinac oo tareenka laga saaray waxay dhahdeen shacabka nalama dhexmarin khasab baa lagu soo mariyay Germany baa la keenay ugu dambeyntii shacabki baa soo kacay halista inta leeg ee shacabka Yurub ka banaan baxayo ba xalana nagu haysa waa aragtay mafia ay wax ka jirtaa adduunka ka jirtaa organ mafia ka jira nuclear waste mafia ka jira waxyaalo badan baa ka jira oo mafia waydo contract laga galo nin maartay bilyan 1 bilyan 2 bilyan wax loo intaas oo 500 milyan loo saxo xalana diyaarad ay ka soo dejiso iyo wees nuclear waste iyo maarta haan ku jira lagu keeno mid Soomaaliyo daciif oo Mr. Faarax lagu baasto wado gaari aan qaado badal meel ku soo xabaan waad garad Soomaa meesha lagu xabaalo 100 sano lama degaan kara marka oo raadeysi maarta raadeysi mu bixinaya oo wastegi intaas oo kilometir oo area bu contamination noqonaysa halista intaas leeg ma xalana lagu haysa xalane wixii ka baxayna waa in la controlo wixii soo galay waa in la controlo dhexdooda laakiin laakiin sidoo kale bay ku noolaan karaan ma garatay مصطفى سيدي وانت في دراك ابو صحيح هو شقينيا هذه دوله فدرال كو سخدو ابي ابي سؤال ابو يدير يا عبيد سؤال ابو يدير يا جواب وهدي معقول لقطه حلاله الا يا سارو دك دغد يا هور تاغن سؤال شيخ جواب واه هور تاغن نبد غلي لا انت ودغين كجرتا تاغن بابا جرت بابا هور تاغن marka ciidanka aan wada dhisano ciidanka xogga Soomaaliyeed may ciidanka ma qorto kaaga jawaabe ciidanka xogga Soomaaliyeed markuu suuga karo nabadgelyada ajnabiga nala jooga baan dhigi karnaa guriga ijaarta wad garta Soomaaha nin ajnabiya ama safaarad ajnabiya ama kambani horta ka aan dhameystiro kambani baad inta rartay xaalada ka soo rartay baa waxa dejisay guri al-shabaab baa timid mambay ku qaxaysay حالنا خو رغم اري سؤال بس سؤال ويدا ويدا مومن ويدا مومن حاري صوم بداد لو قبصدو يا اصابه كو حالنا ان لا ساري واي دك دغن يا اصابه لبا سؤال جوا حالنا انا اسكو دايو ان ايتوبيا كل لو قبصتو او مامول غوبلان سومالي لا ليرادو اسكو رتو انغيو تاغن دولتي عالمكي قرنكي وبانايا wasiiradii baarlamaanka shaqeynaya inay dabaca yimaado waxa sababay dowlad xumada Soomaaliya ka jirta taas sababtay hadii xukuumad fiican ay jirto
oo maareeyay sistemki dawladeed ay heer dardar geliso oo dawladda federaalka ay baahiso tuulo kasta maamul goboleed kasta ay geeyso aysan kala dilin aysan maareeyay dagaal dhex dhigin aysan kala qayqaybin aysan cadaw ka kasban maamul goboleedyada dawladda federaalka dawlad fiican bay ahaan lahayd waxa keenaya hoggaanka umada Soomaaliyeed oo aan saxsanayn ma keenaysa in Ethiopia ay maareeyay bad nagu qabsato ama nagu haweysato sababtu waxay tahay dawladda fiican firi aabaha fiican reerkiisu waa hagaagsan yahay sooma ya xukuumadda hogaaminaysa dawladda federaalka markay saxsan tahay dawladda federaalka way saxsan tahay shacabku muxuu raacaa ama yaa u tariya ama yaa u qabta ama yaa maqlaan dawladday maqlaan dawladdii markay khaldan tahay oo laaluushka dhammaan weydo oo ka dhammaan weydo maaragtaa business ay ka dhammaan weydo lacagtii dawladda iyo contractiyo waxyaalaha ay soo qalqaatay inay intan dhul khasab ku qaadato dhowda khasab baan ku dhisaya annagu dhexdeena marka kala dhammaan weyno oo aanu jeebkana ka dhammaan weyno qaranka waa dayacmaya wax laga murugooda ah marka doorasho imaato dawladda Soomaaliyeed dawladda federaalka Soomaaliyeed in beel inta nin qayliyo beeshiisa la qayliyo shilmaan loo soo aruriyo inuu kursi ku cararo fariisa taas qaraacna inta xaalada nooca aan ku jirnana way adkaanaysaa in Ethiopia iska celino way adkaanaysaa in Al-Shabaab laga adkaado way adkaanaysaa inaan helo dadka xaalada ku jira inta kasoo horreeya guri caadi dejino way adkaanaysaa laakiin waxa ku xiran tahay anagoo kacna hal Soomaali noqono waxa uu hoggaamin ka qaban kara maanta wadaalada waxa ma saaxiibada kamid ugu daraa saaxiibo een Afghanistan kan dahar ila Iraq dad baa ku soo duuleen oo dhibaato ka dhacday laakiin magaalada iyo cidaatooda shakhs Soomaali inuu geli karo iyo wadanka dadka jooga inay geli karaan caasimadda Soomaaliya geli waayo marka waa arrin oo soo Afghanistan ma saaxiibada inta NATO iyo aaday guri iyo deegaan iyo dhul ajnabi jooga in qof oo dhulka jooga in la guri karo Mustafa waa qodob qaado sida dadku hadlayaan oo hadal qofkii hadlayaa ha soo dhordin walaalo maskaxdaada wax ka keen saacad hadal hadaan doon laakiin qof hadlayaa ma soo dhordin dadku markay hadlayaan soo dhordin su'aalaha way diinna ha ka jawaabin adiga please abi laba su'aal ay weydiiyey laba su'aal jawaabtiiga sii kuma qancin su'aalka saddexaad rabaa inaan weydiiyo abi wada ka joogtaa Soomaaliya joogtaa dibadda joogtaa aan waad dibadda joogaa laakiin Soomaali uu socdaa abi wada ka joog wada ka waay federaala soo dimuqraadi boos waa katoodaag waa dimuqraadi weey wada ka joog wada federaala ba yahay waa dimuqraadi waa social democracy okay wadamada aad joogtid wadamada qaarkood federaalka marka aad maqashid weliba maqashay dhimaha gobolada haysto oo madaxweynaha ka dhahay madaxweynaha maamul goboleedka weliba maqashay may su'aasha ku weydii alaa kaa jawaab ay dhigayso maamul goboleedka aad u saarartay ka baxay goboleedka u saarartay waxa diidan madaxweynaha Koonfur Galbeed madaxweynaha Puntland madaxweynaha Hirshabelle madaxweynaha Galbeed okay waa intaas madaxweynaha magacaas afta magacaas oo magaca baabiye Soomaali ilaa horu hor socoto magaca Soomaali baabiye waa magacaas waa laga gudbi karaa taa hadii la yiri kara ee dabkaasi ilka adiga balbaga waxa uu qabalay biyaasi yahay dabka ma goboleedada ay dhilahayeen waxa ahay baab goboleedka hebel waxa uu hoosta dawladda oo magaca madaxweyne isticmaal laheen waxa ay soo qeyraan leen baa laakiin hal xaraan ma dhaxan kale hal xaraan ma dhaxan nidig xalaala ee xaraani xaraan oo ku soo wada madaxweynaha reer hebel oo roob keenan
waxaa baqleysa hadaan aad wad goboleedka hebel dalad waxa baqlay xamadow wadahayo dastuurku waxa ka bedelay in aan ahay baabu goboleed waxaan ku qubaas lahayn laba qaadadeena in aan ahay madaxweynaha dowlad Jubaland mareeko kootu laba isteede ideeso mareeko laba kootu laba isteede dib baa gobolka ugu weyn California waa Los Angeles waa Los Angeles ka isma dhigi karo madaxweynaha ma dhigi karo يكادي مدى ساكا جتا وابايا مرايكن اي صوماليا هاشكي سو قوانين صوماليا وحشان عنوك او اسو مقدع مدوال بناوا علم دحوين اللي يرادا هدي مدحوين اللي بيه وايو قبيل كيسو وحناقا يان قريها يقاضنا يان مركا عام وا اسو مقدع لاوان واي مرايكن اي صوماليا هاشكي سو قوانين مدحوين اللي يشان فيري مدحوين اللي يشان عم اركيسا يكادي waxaa lagu kala maslaxeeyay Soomaalida lagu kala maslaxeeyay qol wal reer walbaba inuu madaxweyne yeesho maadaama ay leenki la jecel yihiin madaxweyne oo kulligood mar madaxweyne dhay ka taagantahay madaxweynayaashu waa lagu qadciyay waa system ee isku maqdaqaw shan cunug hadda dhashood mid caara siiso mid kale aad siini waa ooyna shantoodaba waa inaa shan koob kala siiso shan koob aan kala haysanay halka intay noogu deysaan maxaa qala maanta xasan gacantiisa way ka soo baxday matiil xalmo kala dhacay hadda la faafay okay way dhigay la faafay su'aalka haday mustafa weydiisay aad tiri dekada hadii Ethiopia la siiyo Soomaaliya ma qashka sa dooraan jawaab toobaya waa ka wareegay safe oo ka wareegay waake ka bashaqay salaaya maraag maraaya maraag tii kara agwaanka u sii daaya agwaanka markuu hadlo barnaamij kale aan galeynaa waxa la soo haystay qabo soo dhow qorway salaamaya marka hore dhamaan dacar iyo tarafta ka qayb qaadanaysa barnaamijka sida furan ee dadwadaaga ah ee cilmiyeysan ee horta de waxaan way soo aragtay dhownahay waxaan maaynaa dad wax badan idu ku biirin maayo Soomaali waa u jeedaa maanta marxaladii ugu dareed dhamaaneysa markasta anigu waxaan aaminsanahay xilliga 91 maanta ka darantay laana maxay la maanta siyaasad waxa xoogaysatay ah shakhsiyeysan oo waxa way ama goboleysan marka tii hore waxay ahayd mid iska magaranaysay ama qabaail la isu leenaayo ama magaranaysay dawlad la'aan iyo anarki jiray waxa laga kaban karaa laakiin maanta faraha la inagu jira gacantu way lagu jirtaa marka gacanta sidii la isaga saari lahaa halkeedii u baal raba hal baan la isaga saari karaa waamsi waa aragtidayda Soomaali oo intay iyadu wada fariisato iyada cidna ku dhex jirin miis wada timaado oo dadkeeda ilidka oo aqoonta maanta lagu tibaayo waa kuwa haddana halaajiye baan isleeyahay laakiin bal intooda saafida ah dadku isku wadalin maaha inay isu yimaadaan culimadooda isu timaado wax wada la isku og yahay wixii horba laga yimaado wax la isku og yahay la wada dhigto haddana confederal qaadanayn iyo haddana federal qaadanayn iyo haddana mid dhex qaadanayn oo ku heshiinayn dib u heshiisiin tabana la sameeyo wadanka waxa weeye iyadoo aan dib u heshiisiin la sameeyin dagaaladay dhaceen ayaa waxa weeye wax la iska yabyabay ee goboleedada la sameeyay dadku shacabku isma dagaalsan laakiin waxa dhacda ee siyaasadiiba laga heshiin heshiis siyaasadeed baa baahan laakiin heshiis bulsho uma baahnin yana waxa ay bulshada isdilay waxa isku diray waa siyaasi maaha khilaaf ayuu dhaxayay ama qabiil ahaan suuciyeen maaha marka fiirso meel kasta oo kooda nool yihiin si kasta wada dhaqmayaan way wada ganacsanayaan shirkadii bay wadaagaan meel kasta wada joogan laakiin waxa isku diraya waa siyaasi danaysta ah oo aan Soomaaliya danahay taas darteed waxaan leeyahay anigu horta in la isimaado oo reconciliation mid siyaasadeed aan la gaaro ka bacdina laga heshiyo war dowladan aynu qaadanayna ama aynu sameysanayna haddii intii dhaxadiina oo aynu nagu adagtay noocee way
وأيضا لغوة القناع سيئة أنت وحليس لا صحيحة دولة بحرانة يسمي سنو هدين كونفد على دولة في الدرالة هدين كونفد على القادنة إنه يستم القادنة إيه نقطة ميدان كيش إنه سكوا فخصنا يصير جود سوا فخصة عدو جنا إنه ميرو جوس هو الجنس إنه يوحي أما ميد جودها هذا أما ميد بدها نجاي منها هذا تاسع يعني كله مش هو كم بقى طيب لكن ده كي ما أنت تاسع ما يلها إيمان موجودة لكن إلى هيد درجة سلكم قسطو وإيمان كران أنا تايم بإيمان كران لكن حد قاب أسرعته وحمد قاب أنسيك على قيب قيب سميتون وجاردون إلى هير قبل إلى هير دجمو إلا يهير قبيل كستو قاطع على نجارة أو وابقات هنا ويرى هذا الدولة بانجاروه وأنا سيد الله لنا ربو بركة أبو حليه دولة إلى يرتك بيأدون يرتها هل بعض ما قدر بيأدون يرتها مهمة فير أدا ودن كان يرى هذا سنغافورة وعركتي وحق ماليزيا وحال قبل بكيس وحمان يقول ببنادر وكيري haddana horumar ku sameeyay waarta marka ina gobol badan haystay macna badan kuma jiro waxa weey systemka iyo nidaamka iyo axdiga idin yaal iyo wax qabadkaaga iyo horumarkaaga iyo daacadnimada ay ku xiran tahay ee bulshooyin kala duwan oo saddex qaybo baan ku nool horumar bayna sameeyeen marka inagoo isku hal bulsho ah maanta waxa soo hamina in xaq tahay inta way su'aashay weydiin in xalkan u baahan waa ma san waan tiyeeyaa ka dhex galo iyara ka dhex galo horta waxa ugu horeeya oo aan saxan karnaa waxa weeye waa habka dawladdu u socoto sida aan ognahay khald badan baa ilaa ka daawanay ee xukuumadda hadda haysa wax ku dhiratay inay wax ka bedesho dastuurki iyo cidna la tashan bay sida ay doonto u qoratay waa markaan u noqdo abwaana weey khaladka meesha ku jiro ama meesha ma aragtay ay saanta ku tulmilaadahay waa khaladaad jira waana khaladaad ka soo burqanaya maartay baarlamaanka hadii aanu saxno ee dastuurka oo aanu si wadara u wada qorno Soomaaliya u dhan dastuurku wuxuu qabanayaa qofkii khaldan laakiin xukuumadda soo carartay dastuurkii bay qoratay say doontay u qoratay maamul goboladeedii banaanka ka istaagay sida Puntland kale way ka xanaaqeen illa si kala durka maahane way soo iimaan karo sababtu waxa weeye xukuumadda hadda jirta ma wax ku socota wada qaranka ragaadinaysa laaluush ba ku jira eex ba ku jirta dhac iyo burcad dhaqaaleedni ba ku jira waxa ku jira in hoggaankii umada Soomaaliyeed uu hal family jeep u galay waa faa'iido Soomaa Soomaalnimadu wax ku soo saxmaysa anagoo qalbiga soo furna shacabka Soomaaliyeed oo gelinna ma aragta qadooda raasida irsaaqadooda raasida gelinka kalena hadii kala jiro u banaanbax ama saddex sano u banaanbax jiritaankooda in ilaashadaan isu soo baxa oo wixii khaldan si toos ah isaga qabta ama u dooda ama u mudaharaada laakiin hadda isaga oo daawano shacabkiina dhaqaale xuma haysa qofka sareerkiisa wada rufaysan yahay dhowrka meesha saarana wajibu weynayaalo ma aragtaa sanuud iyo dhaqaale iyo wadanka lagu caawinayay gacantooda ku dhacaysa maamul goboladeedina lagama yaabo inay iyagu meeshooda ka soo dabacaan weena saxsan yihiin sababtoo ah waxa arkaan khalad cad hadda Puntland oo kale dastuurka markii la qorayay waxa lagu qoray goro waa lagu qoray 1 iyo 2 iyo 3 iyo saasoo taay markii dambe Xasan Sheekh uu dastuurka wax ka bedelayay kama uma soo bandhigin war ka daabay dhahan waa iska dhagatiray uu ku dhiriray waxana qayb xirkiba ka goosteen wad fantay Soomaa marka iyadoo maamul goboladeedii kala maqan yihiin hadii haddana arrin bad ay meesha imaato iyo heshiis badeed aan waxaan arkaa anaga qarkas la laabna wax lagu hagaagi karaa oo waxa weeye in dhalinyarada kacdoonka ay wadaan aysan joojin lana midoobo lagana dhaafo ma aragtaa kacdoonka dhalinyarada dhici doona ka dhaco okay in maaragtay qabiilka laga ilaaliyo qabiilka iyada ku soo bacda arwo aminow halkaas aad soo dhigtay ururkii dhalinyarada laftirkiisa ayaa maanta boysin ku dhex jira isaga laftirkiisa inaan ku hadalno baahanahay ilaa madaxweynaha isaga ismagacaabay marka dhameysa bal arintaada in ma aragta dhalinyaradu kacdo iyagoo ka hufan qabiil iyagoo ka hufan maaragtay najeclaysi iyagoo ma aragtay gobol kasta inta midooda gobolka la midoobayo hadda ka soo qaad Jubaland oo kale dhalinyarada baa kacday dhexdooda ma aragtay gudubay doorteen gudigii la doortay ma aragtay qof ortuur sameeyay qof ugu wanaagsan ama tobanka ugu wanaagsan qof bay gudubay gudoomiye u saareen gobolada ka sokeeyo kale ee Hirshabeelle oo kale dhalinyarada baa kacday gudubay sameysteen gudigii baa qof iska soo saaray
dhowrkii guddi oo gobolada ka soo baxay sida Puntland oo kale ee Khartoum isteed oo kale awl oo kale dhalinyaro sax u soo baxday ma waxa laga soo saaraya marka dambe qof la sii doortay laga soo saaraya shacabku markuu wax maraya jaran jaro dhalinyarada ka cadoonka laftayda waxaan rajaynayaa jaran jaro insha Allah maro laakiin aanu ka ka fogaaneen hadaano kuwa wada waa reerabel kuwa wada waa reerabel maamul goboleedii baa xaqsan ee dawladda federaalka xukuumadda oo gaaminaysa ma dastuurka iska qortay maamul goboleedii baa xaqsan yaa wax badbaadin kara dhalinyaradii dhalinyaradii marka cadaw baa soo dhaxgalay iyaga laftigoodii cadaw soo dhaxgalay waa cadaw hadda kala qaybinaya ee ku dhawaaqaya ma aragtay beela beelaha kala qaybinaya goorma ka cayna marka weeyo marka waxaan kici karnaa hadaan soomaalisano hadaan soomaalina aanu hadaan ka weynaana qabiilka qabiilkan meesha la dhigay weey marka waxa weeyaan faan oo la wili farkama qodna laakiin waa ina istaagno waa la dhigo hal qof guri wuu bedelaa aba muumino hal qof dal wuu bedelaa waxaan aad jeclahay fikirkaaga oo ma maxaa qaban kara wax karabta wax baa qaban kara tusaale ahaan hadda dacar inta subax hal gamaa qofna la xukumsiyo oo hal gamaa waaye taariikhda xusid doonto SYL xiliga joogtay waa ka xunaa qofku muxuu hadlo qabiil baa loo fiiriyaa tusaale ahaan wiil yar oo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan qabiilka caynayo igala difaacayo oo dhiifaf lacag ma qaato wax ma qaato hal magac soo qaatay Soomaali haysa raacada kaliya ayaa xanaaq laga bay dacal uu dareemay wuxuu dhahay waa hawl Soomaali lagu dhahay ee marka Soomaalida waa lagu dhex jiraa magac wala wata abaan waxa ka rabaa waxay gelinta qofna waxa qabto iyo dhihine abaan aad ma xaqoon kartaa abaan waxa gelin ii kaadi marka su'aashaas halkaas ii dhiga wuxuu yiri amiin ururka dhalinyarada Soomaaliyeed hadda waa la aasaasay laakiin durba waxaad moodaa in uu luga badiyay oo waxa la yiri dhirigii faribadiyana waa fuud xaraareeya hadii uu ururka dhalinyarada uu hoggaamiyo u noqdo qof isaguba ku astaysan qabiil hadda waad aragtaan anigu warkaan ma soo qorin daahir cali suuba wuxuu yiri waxaan ahay madaxweynaha ururka dhalinyarada ururka KDS ay ku midoobi doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu yiri anaa madaxweyne u ah anaa aasaasay wixiiba durba wuu sheegtay wiil yar baana aasaasay oo aan daahir ahayn weli waa anigu reer yahay xitaa ma aqaano maanta daahir baa sheeganaya oo yiri anaa aasaasay anaana madaxweyne u ah madaxweyne xugeen xitaa uu u doortay oo nin la yiraahdo Brown xaraf ayuu ugu doortay sidey marka ku socon kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed marka qof qabiilista ah oo maalinba dhinac u doona u jiidayo intooda badanaa ay isaga u riyaaqayaan sidee ku socon karaan waxyaabaha ay dhalinyarada Soomaaliyeed u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa raba inaan su'aashaas weydiisto anigu cidna ka cabsamaayo fact daahir waxaan ku naqaanaa qabyaalada waxaan ku naqaanaa nin qabyaalada ku shaqeeya siduu isagu sheegay oo xaqiiqa oo uu baraha bulshada ka sheegay inuu qabiilista yahay maanta inuu daahir noo sheego waxaan ahay madaxweynaha KDS madaxweyne ku-xigeenna uu doorto dhalinyarada Soomaaliyeed goormay hore u socona war barnaamijka sheergaray aadu sheergaray meel dheer gaarsiya like tana saara markay meeshaan oo kala marayso adigu baa jira baalkan waa la iska xiri karaa waa lagu dacwi karaa marka waxaan ka rabaa ilmaada reerkiina haddayda waxa la like tana saara qaada iyo daahir iyo ishiin culay wiil yar oo maskiinta oo naxariista aan qabiil aqal jacayl oo gudoomiye u noqon kara magac boo soo baxsaday dagaal badan baraarujin ummadda Soomaaliyeed iyo la soo baxay markay shamaahil walaal awan ku socdo adiga inta aad shaad leedahay ku socdo dacar oo anaa yar ku darsanaya runtii anaa wax yar kaaga taabanaya ma garatay horta niyahu dadku in jidka aad qaadatay kore inay qaataan baa fiican ka soo qaad geed baa guriga ka horbaxa geed baan beertay guriga ka horbaxa dadba ay yimid oo niyahu geedkan yaa iska leh amin musow waxna ayaa laantaas aan leeyahay ma dhigi karaa anu marka dadii geedka ay weydiiyaan aan beertay anu maya is wax dhigi karaa geedkan anaa iska leh dhigi karaa waa ku sheegaya khalad dadka Soomaaliyeed khaladka oo dad khaldan aan marayna ku sheegaya marka loo yaa tahay jawaabay ala xabar jawaab jawaabay fiir suuq yaa yaa walaal suuq waxaan walaal suuq walaal suuq in yar jaan seen jaan seen abi rikaalis
iyo Facebook ku jooga waxaan rabnaa marka ama media ku jooga waxaan rabnaa marka warnaalyarada Soomaaliyeed cudur baa ku dhax jira qabyaalada ninki qabyaalada ku ka aanu waa kan ururkiina isaga sheegtay inuu madaxweyne yahay uu yahay maxaa xal ah ee hadalkaan dhameystirta dacar waa saxsanta su'aashana kaga jawaabiye marka aan anigu dhigi karo geedka aniga iska leh waxay la micna tahay marka la weydiiyo Amin Muuse oo yaa tahay marka la yiraado waa inaan inta banaanka isaga dhigi karaa anuu Soomaali baana ونيو قبيل كان مركل يرادو مركان كودانو سومالي بانا من متري كرا اما كم من نقون كرا اما ما عرفت قعان كو يلان كرا كعلون كتنا ليرا سومالي دوات كرا تسوماها لكن مركانو بيال كل ما انسانا هاي واركتا نين كستا هادا كسوقة تسارة داير عرزو بوسوقة تاي واركتا هاي انو يرادو ما دام اد قبيل هادا فرتقو في خيسانا اما لانا هاي قبيل بالغو ايدي مقرنسا انو ورليو way adag tahay in dhalinyarada beelaha kale ee Soomaaliyeed ay ku doon faylaan shalay waxa arkay in hadu maareeyay qabiil uu ololeeyo in maareeyay dadka kale dhalinyarada kale ay daawaniyeen oo beeshooda xigsanayay oo soo toodan gees gelinayay way adag tahay marka guusha aan rabno ee minnabada dhalinyarada ina gaarno waad kaaneysa marka waxay noqonaysaa in dib loo isugu noqdo in dadka maareeyay kacdoonka hoggaamin kara dhalinyarada Soomaaliyeed ay noqdaan dad qabiilka u fan adiga door mar baan ku daawaday qabiilkaaga meesha khaas aanad u dhalatay qabiilkaaga waa Soomaali laakiin beel ahaan meesha u dhalatay banaanka ka istaagtay waan ogaa in lagu eedeeyay waan ogaa in lagu dhaliilay waan ogaa in lagu dhaahiyo meel kale lacag siisay ama ku darsoomay waan ogsoonahay laakiin adigoo kale baa loo baahan yahay dacarka adiga halka fadhiya adigoo kale oo badan oo Soomaa oo dhalinyaro ah baa loo baahan yahay iskaashada waad gartay Soomaaha waxa lagu gudbi karaana in dadka Soomaaliyeed ee qabiilka ku sifoobay laga leexdo dhalinyaraduna ay role model u qaadato inta Soomaaliyeed xigsanaysa inta qabiilka naga raacday ama u onlineysa ama magac ku raadinaysa ama lacag ku raadinaysa waa in yar laakiin inteena badan ba inteena Soomaaliga ay saxsan ba badan aamusanna marka inteena aamusan ee Soomaalida saxda raadinaysa ama qabiilkaygu Soomaali yahay ba wax loo baahay in la isgarabsado haddaan soo noqdo nin qabiil ku sifoobay kaan wax ma ka hoggaamin kara jawaabtu waxa weeye waa may waa may rafi inta alaab saartay inaad ma ka xigirtaa dacarow hadda rafi alaab saartay maxaa muumina aamina waxaan ognahay dagaalkii sool ka socday inuu reeraha qaarkood uu kaba u yibinayo kaba u geeyay ayaan ognahay waa la socdaa waa la socdaa diyaaradu saar oo u bartaaga maanta inuu yiraahdo waxaan hoggaaminayaa ururka macallinada gacaanka dhalinyarada Soomaaliyeed baan hoggaaminayaa inuu yiraahdo waan madaxweyne u ahay Soomaal ma ahan inuu ka wado ha lagu kala tago sababtoo ah waa kacaya horta ma jiro inuu madaxweyne noqdo sababtoo ah wuxuu ku asteysan yahay madaxweyne kale madaxweyne qabiil qabiilka la yiraahdo irr Soomaale inuu boqorka irr Soomaale yahay buu ku asteysan yahay in maanta la yiraahdana haddana madaxweynaha kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed in la yiraahdo aniga soo waxay ila muuqataa wax oo shameless ah oo aan laga xishoonin oo aan shacabka Soomaaliyeed laga xishoonin oo aan shacabka Soomaaliyeed la rabo haddana in la sii kala fogeeyo mid ama idin la muuqataa barnaamijka shaar garay shaashada garaaca Soomaaliyeed togus wiliyad oo soo baxay magac inoo sheegto beedelka iyo ajnabiga ku shaqaysanayaan shibaan hil walaal waa nin umada uu xilay jiray marka beedelkan magac in la sheegto uu ku tahay ragga dhalinyarada Soomaaliyeed wadaniga dabar jabin inuu ku yahay ninka hadda ahliyeen aan daay hal soo xaqiiqdu waxay tahay hadalka dad dhex galo iska maartaa aan dafo xaqiiqdu waxay tahay ma taqaanaa daahir calayso haddii uu qabiil maarto uu ololeeyo booska Soomaali uga banaan waa inuu noqdo oday dhaqameed beeshiisa ah anaga taas aan arkaa laakiin kacaanka siyaasadda Amiro Amiro waa inuu ka sheegaa
قفكي بلاد شعبين ولا هذا هو اللي يرى شعبين كما يستكوا ذلك اللي يرى وح شعبين وكان يستمله ما أنا بتركه ولوجي لقبيل وياه ولوجي لكن وقت الصلاة ولي قبيلك وقت الصلاة لك نوع عاصم وقام مشى يكره ما أنا نوكره ها ذاك حمر ذكره بحاجة وأكان نين دريس كلا سكوتو وكم شخص هو ركله اللي يرى أمتين أنا متركين شكر أقوله بحقيقة كان الله يا أنا ما عين ملا في قديروي لا سحوي لا سحوي وضف قبيلة صد عميم ما إلى حار إلى الفتارة ما هبطت كوا تاجروا كرة عفوحرا وضف فهم من الأسية خصو جيدو سو مالك محرر سو مالك متركرا ما أنا متركرو قلنا يلا ما سايكرو حمر الله يا بابا تاير صلاة بابا اللي نبى اللي يرد ده عارسه تاير صلاة بس عارك كذا ليه بجرو دبر كابا الله ضروط لحقو شتان حاجة سكع هدو حسيرة يا خير الله كسي الله هاي هدو عورة يا حلال خير الله كسي لكن دي قبيل كسي فوبي قبيل كو جواي وقبيل كو أبتر صو وقبيل ده كو أوفارة وياه ليك نوع عاسي مركب الشيء كرو يا سبوش كل سالة ما ها أنا دي سلام يا waxaan ku darsan lahaa inta waxaana horta markii la sameeynaayo barnaamij ama horumar wax bulsho loo horseedayo horta dadku waa inuu yahay qofkan qof ummada dhexdhexaad ah koow oo ummadu ay u soo wada istaageyso oo ummadu ay u arkayso role modelkaas inuu yahay maba aha qof yaani sifooyinka noocan hadda ka sheekeyn ninka hadda wax laga yaabo madadaalo isaga yiri isagu waa ogyahay inuu noqon karo anuu aaminsanahay inuu isagu aaminsan yahay أنا نقول كذا لكن وأكو قبس وأكو قادم يصير وحباء عضو برنامج هذا الربع أنا أبغى يو كليه لكن واحد لما قف كان مركو سمينا يروح عن وقته كو وين قف داعي عليه الله بو وين قف حول كرجة صدق وين ويا قف بالشدة لحد حاضو أخ وأمد أسو وتستعجل and قفكو قف بتشير هالأبوه له وأمد وحوا كيني كلا قف تصالحان مركين أسو الخسوق عنه إنك هالجن كيني markii aan ka soo qaadanay ninka dheer China Great China sameeyay oo ma wuxuu oran jiray nin hal shakhsi buu ah ka badna wixii fikradiisina waxa noqotay maanta Great China arintaas ka dambeysay ninkaas ma wuxuu ka dambeeyay marka ninkii dhalinyaro oo Soomaali ahaa oo fikirka keenay lahaa hadii ama la xanibo ama bulshada waxa way magac sumcad ku yeelan waayo oo isaga barnaamij kale khalkhal lagu furo qabay lagu astayo niyada badalan yarada ku dhacay wax badan oo soo socday ayaa dib u dhacay anigu fikirka markaan arkay horta barnaamijka KDS ka horta iga laftooda degdeg ba xogaa ku jira ilaa daacada rabaan la sheegay xogaa degdeg ba ku jira inay degdegaan lama rabin dawladda iyo siyaasadda inay galaan lama rabin waxaan rabay inay base kooda hoos horti joogan marka hore wacyi gelinta joogan bulshada mideynteeda joogan isku xirka bulshada ay ku soo shaqeeyaan nidaamka siyaasadda xogaa ka gaabsada marka ay level ka marka yimaadaan siyaasiga waxaan waa levels mar wax yigelin ba joogta mar wax sheeg ba joogta mar waxa way isku xir bulshada joogta marka level ka siyaasada marka soo gaarto oo ama doorashooyin ay wax socdaan saameyn baad ku yeelanaysaa waa inaad doorashada la qabanayo ama mid parliamentary ha noqoto ama mid qof ay cod ha noqoto waa inaad wax ku bedeshaa rayigaaga aad bulshada saameynta aad ku leedahay
لكن هدي أتكد أو ما مولد السنة أما دولد السنة ترى هذا يعني وحاس حلاقة قبته أما هلاو ما ظهر هذا إسلام من كي بدي وحاس لسافرين دك دجاج ريسا مرك أدي أنا هل كان كاجي وبشير سماي أو بربور هاي وحلاو بهاي هاي وحليني ده يلا جيت إنتو ترك بودو جيت كبودا إنتو جيت كبودا ترى ده كبودا ده اللي خوف الله ما تنجر كاي مرك وحلاو بهاي إن في سبلاو سمايو دكتي هراء سمايو في رهض جولستين دكنا شو aya loo baahan yahay inaad deganaato oo deganaash ku dartid inaad dadka u soo istaagtid inaad dadka dhexdhexaad ugu muuqatid inaad magaraysaa fikirkaaga uu noqdo mid gadmi kara inaad talaabo talaabada ay ugu miisaan macquulsan tahay ee aad ku talaabsanayso inaad qaadid hadii kale fashilka waa in la iska ilaaliyo mar hadii fashil kugu yimaado waxa weeye oo qodob lagu helo qodobkaas lagu adeegsanayo hadii si aan